بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان باخيارتها هودا نغلاص عطاي كسر دواد الدواد يال وربحنا نواه لأنه وراركي قدن بيدة على ذا خلاري كسعون هاي وغويق دالك ايتوبيا غارهان قبال كأحمار ذا أما المي لسور دا فايدة على حو غير يكون احمار يان ملتيري ودن كايتوبيا يسيدو كالي حوغا غفانو يكسو جيدا ديغان كاسي wararkii u dambeeyay ee dagaaladaasi ku aadan ayaa daawadayaal warkeenana ku maqli doontaan hadduu Alla idmo qodobada ugu muhiimsan ee si gaar ah inuu dul joogsan doonana waxa ka mid noqon doona dawladda federaalka Ethiopia war ay soo saartay ayay ku sheegtay in ay jabisay gabi ahaanba xoogagii faano ee ku dagaalamayay gudaha gobolka Axmaarada hadda wixii ka dambeeyana nabad lagu soo dabaalayo deegaanka Axmaarada magaalooyinkii waaweyna ee Gondar Baradhaar iyo kuwa kale aya shaqteena kan nadiifisay maxaa warkaasi ka jira intaynu xukahay nabad maqli doontaan ciidamada Ethiopia ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya ayaa iyaguna u baxay dhinaca waddankaasi Ethiopia waxaana dadku sheegayaan in sababta loo bixinayo ay tahay in dagaalada ka socon haya gobolka Axmaarada ay ka qayb qaataan qodobadaasi kuwa kale ee dawdiyaal aad qodobkeenan ku maqli doontaan haddii aad leedahay taariikhdu waa 9ka August sanada 2023 waana habeenimo khamiis ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Hadii go horeba daawadayaal inuu ku bilowno waqooyiga dalka Ethiopia gobolka Axmaarada dagaal xaraar ayaa ka socon hayay maalmihii la soo dhaafay dagaaladan ayaa si rasmi ah ugu dhaxeeyay military Ethiopia iyo xoogaga faano ayuu gacanta ku hayay inta ugu badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. dagaaladan oo ay labada dhinac magaalooyinka waaweyn gudahooda ku dagaalamayaan waxna aan la isku reebanin oo maalmahanba soconayay dawladuna ay adeegsatay awood xataafa oo ay ku macnaysay in ay doonayso in dhaqso ay u soo gabagabeyso dagaalkaasi ayaa hadda war ay dawladu soo saartay galabta waxay ku sheegtay in horumar laga sameeyay dagaalkii khadaadaha ee ka soconayay deegaankaasi Axmaarada. dawladda dhexe waxa ay sheegtay dagaalkii ka soconayay deegaanka Axmaarada warbixin ay ka soo saartayna ay ku sheegtay in la soo afmeeray wajigi koobaad ee dagaalkaasi waxa ayna dawladdu sheegtay in magaalooyinka Baradhaar, Dabra Birhaan, Dabra Marcos, Lelibala, Gondar iyo Shawarobid intaba laga nadiifiyay xoogaga faano oo laga saaray kooxaha xajirka ah ee faano hadda wixii ka dambeeyana nabad si rasmi ah loogu soo dabaali doono deegaanadaasi. dawladdu waxay sheegtay in berri wixii loo gaaro duulimaadyadii gaadiidkii iyo isku socodkii intaba sidii caadiga ahayd ay ku soo noqon hayaan waxaana dawladdu ay sheegtay in maalmahani dagaaladii khadaadaha ee soconayay ciidamada dawladdu horumar ay sameeyeen awgeed loo gaaray guushaasi meesha looga saaray xoogagii faano ee la dagaalamayay militariga Ethiopia. sidoo kale maamulka deegaanka Axmaarada war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in deegaankaas nabad lagu soo dabaalay lagana adkaan hayo kooxaha xajirka ah ee faano labada dhinac ee warka soo saaray haday noqoto dawladda federaalka amaba maamulka deegaanka Axmaarada midkoodna faahfaahin rasmi ah oo dhammaystiran ma uusan ka bixinin qaabka looga guuleystay xoogagii faano ee meesha looga saaray balse labaduba waxay sheegeen in la jabiyey magaalooyinkiina laga qabsaday oo dawladda federaalka ayaa si gaar ah u sheegtay arrintaasi xoga rasmi ah oo dhinaca dawladda warkeeda marka laga yimaado la qaadan karo oo madax bannaan lagama helayo balse waxa aad la isku weydiinayaa see ayay suurtagal ku noqon kartaa in xoogaga faano oo shalay haystay magaalada magaalooyinka Baradhaar, Gondar iyo kuwa kaleba maanta oo kaliya dawladdu ay sheegtay in laga saaray iyada oo xoogaga faano dhinacooda hadda war cusub oo ay soo saareen uusan jirin dagaaladuna magaalooyinka bartankooda ay ka socon hayeen ilaa iyo hadda xaqiijin rasmi ah looma hayo warka dawladda federaalka ka soo baxay dadka qaarkoodna waxay ku macneyn hayaan in aysan jirin wax magaalooyin ah oo xoogaga faano laga saaray arrintaasina ma aysan isqariseen haddii ay sida dawladdu u sheegtay tahay laakiin si guud waa la qabaa haddii dagaalka dawladdu ay faano kula jirto uu sii socdo in ay suurtagal noqon karto ama u badan tahay in laga saaro magaalooyinka oo lasoo afjaro xoogagaasi faano. dhinaca kale ciidamadii militariga Ethiopia ee howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya joogay ayaa la sheegay in qaarkood ay baxayaan lama sheegina muuqaallo iyo xaflado loo sameeyey ayaa lagu arkayaa iyaga oo la sabootinayo ciidamadii militariga Ethiopia oo laga soo kala ururiyey deegaano badan oo Soomaaliya ay ka joogeen oo ay ugu badan tahay deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaana ka qayb galay madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya inta ciidamadaasi bixintooda iyo
سبوتين تودا اينان اوغد بين دادكو واحا اي شيغا يان سببتا اذا مدى ملتريغا ايتوبيا نبض الالينتا صوماليا اوجوغي لوقادا هايو حلقاني ان الادونا ينا كاقب غاتان دقالادا كسعون هايو قبل كاحمارادا كاتنكا احوغا فارو حدي اي اذا مدى صوماليا جوغي حدا لودر ايو قبل كاحمارادا محا دولدو اي اولا يدهاي وحينو صوا افدرني حوغا فارو محا دولدو اي تاغيرا بادن اغور رادين هاي ساد دقالكا ay xogaga faano kula jirto oo la aaminsan yahay in eritrea dabada ay ka riixayso su'aalo badan ayaa dul hoganaya ciidamada military ethiopia ee hadda ka baxaya somalia iyada oo dhinaca dawladda marka la raaco iyo sabootinta hadalladii laga jeediyay in ciidamadan la bedelay ama ciidamo dhimis ah ay yihiin dadka qaarkood ay sheegayaan haddana dhinaca kale waxaa dadka xogagaalka ay sheegayaan in ciidamadan la doonayo in ay wax ka difaacaan قبل كاحمارادا او وليبا مغالادا ادو مغالادا عاصمة دا ايتوبيا اي بدبرا برهام او حوغاقا فارو اي هايستان ايا عبسل لغا قبا ان دينا عاصمة دا اي اسي دوادان ما داما او بغول يصدون كيلومتر او كليا اي اجران ايتوبيانا داقال حوغان اي كاسو بحضيسا نديه دنبا او هادا ايدا ملتري او اوود بادان او سنجرين سيكاستابا داوا ديال وربحين تاكو آدان ايدا مدى ملتري ايتوبيا اي نبات الالينتا صوماليا اجوغي اي مانتا لغا سبوتيي magaalada Baydhab oo xaflad loogu qabtay masuuliyiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku jiro iyo waliba safiirka waddanka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya qaabkii ay u dhacday iyo warbixin ku saabsan ayaa sida tan san ciidanka hawlgalka ku meel gaarka ah ee midowga Afrika gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya iyo gaadi dagaal ayaa gaadanka ciyaar ku sameynaya mid ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada Baydhab waxaana si wada jir ah u daawanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wakiilka xogeyaha guud ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa Atmis Maxamed Amin Saifu oo uu weeniyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo wafdi u hoggaaminayaan ay maanta gaareen magaalada Baydhab munaasabadda waa in lagu soo goontinayo askar ka tirsan ciidanka Itoobiya oo dib ugu laabanaya dalkooda kadib muddo hal sano oo ay ku sugnaayeen Soomaaliya waxaa ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warkacaya madaxweyne lafta Dareen wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed munaasabadda ay ciidanku waxa ay ku soo bandhigeen gaadka ciyaar iyo gaadiid kuwa dagaalka waxaana ugu horeyn ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka Atmis iyo safiirka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya Muqtar Maxamed oo labaduba ka hadlay doorka ciidamada midowga Afrika ay ka qaadanayaan xasiloonida Soomaaliya today Somalia is different from the year 2007. Those who were there by then speak the way they speak. Those who were not there by then also speak the way they speak. But the truth is, Somalia is relatively stable. What is remaining is a mop-up. Ethiopian National Defense Forces have consistently proven themselves as one of the best contingents in the African Union mission in Somalia. Their contributions have been instrumental in reducing the influence and control of Al-Shabaab and other militants, the liberation of major population centers, and the creation of conducive environment for a political and state building process would not have been possible without tireless effort and sacrifice of our troops. Wakiilka xogeyaha guud ee Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa Atmis ayaa kaga mahadceliyay ciidanka Itoobiya kaalinta ay ka qaadanayaan
I wish to express my profound gratitude to be in your midst this morning for the 7th ATMIS NDF Medal Ceremony. This occasion serves as a moment to reflect on the contingent's sacrifice for restoration, peace, and security in Somalia. I take this opportunity on behalf of ATMIS to thank NDF for your dedication and commitment to duty through your tour of duty, which enabled the effective implementation of ATMIS mandates. لعبناها دولة قبلية كونفور قلبي محمد عبد العزيز لفتا قرين أي عقود مبين مواسوة دكا اللي كبدي مانتا مركو وور سوحان روينا إراهو مادام إتاهي مالين في إذا مدى يتوبي إنا نحنبالي إراهو سيدا سوكالي أنا أمهد عليو إذا كا تليها سكتر وحسنتها مقربة بغنسوها بابولي aad ugu mahadsan yahay kuntii waa ogtihii waana la socotaan dowladda Itoobiya waa dowladan daris nahay muddo dheer intii adduunyada la suubayeen daris lahaa walaalnimo iyo daris wanaag iyo iskaashi amni iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo saaxiibtinimo joogto ah oo dheer oo muddo dheer ah ayaan lahayn dadka soomaaliyeed oo dhanna way ku faraxsan yihiin derisnimada iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta joogtada ah oo aan leenahay dowladda Itoobiya. intaas kadib wakiilka xogeeyaha guud ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Amiin Sayfu ayaa booqday mid ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ATMIS asagoo dadka ka wareystay adeegyada kala duwan ee halkaas loogu fidiyo. waxaan celinaynaa runtii taariikhdaas dheer iyo walaaltinimadaas iyo gurmadkaas bini-aadamnimo oo darisnimo oo afrikaannimo oo noloshoo suubiyay. haddee Soomaaliya dowladday soo ahayd dowlad xoog leh ahayd, dowlad Afriko laga yaqaanay ahayd, u gurmato, ciidamo u tababarto, kaalmayso, u doodo oo ka shaqaysay sidii dowlado badan oo Afrika ah ay xornimo ku heli lahaayeen kaalmayd ahayd, dowlad dadka dowladaha Afrikaanka ah qutub dhexaad u ah oo muhiim u ah oo arrimaha Afrika u walooleeyo oo habeen iyo maalin ka shaqeeya sidii Afrika oo mid ah Afrika oo dowlada oo xooggan oo kulligood wada xor ah oo gumaysi aan jirin u gaarto dowlad ka shaqeysay aan jirin. nasiib darro dowladdii waa burburtay, civil war baa dhacay, adduunka iyo Afrikaba dhibaato waa ka dhacdaa, burbur waa yimaadaa, qofka bini-aadamka waa kufaa, laakiin waxaa la rabaa inuu kaco. qofka waa jabaa inuu kaco. Soomaaliya kabashadeedii iyo xixiddeedii runtii way daahday, waqti badanna way qaadatay, cid maanta kale oo lagu eedaayo oon ayaga ahayna ma jirto. waxaa la yidhaahaa sam ataa oo kici waayey, afar nin ay kici waayeen, nin baa maqaar kara oo hoos u jiidaayo inuusan kaca rabin. waxaa ogaanaysaan kabashada iyo kicidba Soomaaliya waxaan u eegsanaynaa oo mas-uuliyadda haysana adduunyo kalena uma haysano, dowladaha dariskana uma haysano, afrikana uma haysano, dadka soomaaliyeed yaa isku suubiyay oon ogolayn inay kacdo. waxa la yeelayana wax kale maahana, waa garasho yarada, waa yaraanta wadaniyadda oo ku yar. wadaniyad ay jirto
garashay jirto sabtan sano san isulma tagnaade wax sano idamo walaalaha anaga ah oo afrikaan ah oo ugu horeeyaan dowladda Itoobiya oo daris nalaha intay noo soo gurmadaan habeenkii inta ma tagnaadeen ee intaanka ciidamada safety uu leeyahay oo booliska gaarka ah
أوبر مثلاً وكي هذا السوق اللي جاين ومدح السنين النصين وكم عشرين سدى السكر وحي نقل شقيين الرماح سما فلك ينبغين تا يو سدى حقلك بالشدة يسدي نسجع إلين لها أركب بحسدة يسدي دفن ولا لها تقول إيش يصير لو قلص وبين لعنت وانا قل شقيين هذه هذه وما عشرين سكون إذا ما غير كل بيا أو ما أنت أي ما غير كل بيا يعني ما حد علنا يا من بالي مسلمين في كسوة مشان هذه وما عشرين سرافيشي ملا شقيين يسي وطلعها سكرتري هو رأيه سجن السيدة سكر هذا وما عشرين هاي معلم ونعكسن وفود كردوان سفيرة أفريقان يوريوم يوتوبيا يبوه ريان يطريه أمسون وحان لين أشير دوال أدبا ومحسن